waa tahay dhammaan shacabweynaha naga kala daawanaya dunida dacaladeeda. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Ugu horeyn, mudane marar shax shacabka saad horeb ugu ballan qaaday, waxay diyaar u yihiin inay su-aalahooda si toosa ku weydiiyaan. Su-aalahaas inagoo eegaynaa baraha bulshada iyo twitterka, barta facebook aad ku leedahay, sidoo kale emailka. Su-aalahaas ugu horeyn fariin aad ka horeysiinayso shacabkana diyaarka u yihiin su-aalaha ku weydiiyaan, halka mahadqaysa kusoo dhawo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa marka hore, iyagana ku hambalyaynaya in kambeynkii doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland si nabadgelyo inoogu dhammaaday, si guud kastoo dhacdooyin ay jireen. Waxa kale waan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, degmo kasta oo intii kambeynku socday muujiyey akhlaaq wanaag, anshax wanaag, dulqaad iyo cududooda, taas oo rajada shacbiga soo noolaysay, aadna soo noolaysay. Ugu horeyn aan ku horeeyo dhinaca facebook-ga, su-aasha koowaad oo qayb ka ah su-aalihii lagaa soo weydiiyey fariintii baraha bulshada aynu ku baahinay, inaan amran aadan la yahay waxay kusoo weydiisay, mudane murashax, haddii ilaahay talada dalka kugu guuleeyo, seed ula dhaqmi doontaa ama seed ula ugu garsoori doontaa shacabka, kuwii kuu codeeyey iyo kuwii kaa codeeyeyba? Mas-uuliyadda aan doonaya maaha mid ku kooban taageerayaashayda oo qura ama deegaan qura. Waa mas-uuliyadda dalka ugu sarreysa oo ah xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mas-uul ka ah ammaan howlaha qaranka. Taas daraaddeed anigoo fulinaya waajibaadka dastuuriga ee madaxweynaha iyo dhaarta la dhaarinaya madaxweynahaba, waxaan u sinaan doonaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland haddii ilaahay ka dhigo. Waa gartay. Su-aasha labaad haddaan u kaco dhinaca twitterka, aadan axmed yuunis oo ku nool magaalada laascaanood wuxuu mudane cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro ku weydiinayaa gobollada bariga, tan iyo xukuumaddii talada dalka ugu dambeeyey dib u dhac baahsan baa ka jirta, socdaallo kala duwan ayaa kusoo martay, ayuu yiri. Maxaad u qaban doontaa? Mase laga yaabaa inaad marto dariiqii kuwii kaa horreeyay mareen haddii talada ilaahay kuu guuleeyo? Maya, barnaamijka siyaasiga xisbigana waa ku caddahay in dalka laysi soo gaarsiiyo horumarkiisa. Gobollada barigu waa ka dib dhacsan yihiin gobollada inta kale, waayo maamulka ku dambeeyey dowladnimada ku dambeysay. Saa daraaddeed barnaamijka waxaa noogu jira in laysi soo gaarsiiyo oo horumarka loo badiyo meelihii ay markii hore ku yaraa. Waxaanu ku dadaali doonaa in shacbiga gobollada barigu ay si buuxda uga mid noqdaan maamulka Somaliland ama nidaamka Somaliland oo leh xuquuq siman oo aan kala soconayn qof muwaadinka jooga laascaanood iyo ka laasbure jooga ama jooga Lawyacdo ama Hargeysa jooga ama Burco. Waxaanu ku dhaqi doonaa sharci isku mid ah, gaar ahaan waxaanu siin doonaa mudnaan gaara gobollada bariga, iyadoo imikaba ay jirto in layidhaa 2% baa la siiyaa, laakiin 2%-kaasi lama geliyo. 2%-kaas oo runtii beri lagudaa cid weydiiyey laygu sheegay ilaa 14 milyan sanadkii inuu noqdo, intaasoo qura haddii la gelin lahaa waxaas leeyahay horumar ballaadhan baa ka suurtoobi lahaa. Taas iyo wixii kale gaar loo siinayaba gobollada bari waxaan siin doonaa mudnaan gaar. Waa gartay. Weli waa su-aalihii hore fariintii bogaaga aad ku baahisay boga twitterka iyo facebookaba ay kaasa weydiiyeen. Su-aasha kale haddii aan u gudbo,
inaan la yahay Seynab Aadan Axmed waxay ku soo weydiisay waxa marar badan aad ku celcelisaa in hantidii shacabka ama hal la lunsado ama hal la iibiyo aada soo celin doontid hantidaa ma ku jirtaa bay tiri kuwa mas-uuliyiinta xukuumadda amaba ganacsatada laga iibiyey halkaas sharaxaad gaara naga sii ayay inantaasi ku tiri mudane murasha daqaran baynu nahay xeerar baa jira la raacayo oo baaliyadeed haddii la iibinayo hanti dowladdu leedahay waxaa loo soo bandhigayaa dhammaan shacbiga somalilan markaa dadka danaynaya ayaa loo soo bandhigayaa waxaana laga iibinayaa qofka qiimaha ugu sarreeya ku iibsada sharcigu sidaasuu tilmaamayaa haddii aan sifo kaa ka duwan lagu iibiyey waxay noqonaysaa sharci darro waa la soo celin doonaa waa gartay sida tooska mudane murashax shacabweynaha kuu daawanaya su-aalahooda haddii aan u gudbo barta facebook maxamed cali waxa uu ku weydiiyey muwaadinkaasi haddii aad ku guuraysato muddo kordhin ma samayn mise shan sano ayaad haysan doontaa hayn doontaa talada dalka waxaan u xaqiijinayaa dhammaan shacbiga somalilan inaan muddo kordhin dambe aanay jiri doonin ama ha noqoto xilka madaxweynaha ama ka baarlamaanka ama ka guurtida ama ka golayaasha deegaanka maxaa tahay sidoo kale muwaadin kale wuxuu ku soo weydiiyey oo la yahay magaciisa axmed cabdilaahi ugu horeyn mudane murashax madaxweyne doctor cabdiraxmaan cirro waan ku salaamay buu yidhi maxaa kaaga qorshaysan arrimaha dibadda siyaasadda ictiraaf raadinta iyo arrimaha gudaha sida cadaaladda buu yidhi sinaanta beelaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa ictiraafka markaynu doonayno waa qiimeyn gudaha siyaasadda gudaha ayaa kow ka ah sidaa daraaddeed waa in dalku uu ammaan yahay dalku waa inuu ixtiraamaa xuquuqda insaanka iyo saxaafadda xorta ah waa inuu noqdo dal sharciga ku dhaqma waa inuu noqdo dal muwaadiniintu siman tahay intaa marka la helo wadan la dagaalamaya musuqmaasuqa oo maamul wanaag ka jiro dhammaan arrimahaasi waxay caawinayaan in aqoonsi aynu helno dhinaca kalena waxaanu ku dadaalaynaa oo noo qorshaysan inaanu soo celinno dhammaan saaxiibadii somalilan ee naga lumay xilligii kulmiye uu xukuumadda hayay waxaa noo qorshaysan inaynu eegno dib u eegno oo qiimayno wixii noo qabsoomay 28-kaas sano ee ku saabsanaa arrimaha dibadda ee dowladii ka dambeeyey qabteen lana limeeyo maxay u suurtageli weyday ictiraafku waxaanu haynaa qorshayaal badan oo soo dhoweynaya inaynu ictiraaf helno waxaanu haynaa dadkii ka shaqaynayay insha allaahu waxaanu kalsooni buuxda ku qabnaa shanta sane hore muddoxileedka xukuumadda in ictiraaf keeno doono waa gartay weli waa su-aalaha hadda sida tooska lagu soo weydiinaya mudane murashax cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cir ayaan oo ku nool boorama inanta ayaan waxay kusoo weydiisay mudane su-aasheeda waxay tahay haddii aan nahay dhallinyarada reer awdal waxaan jeclaysanaynaa in airbodkayga dib loo furo muddadaasi xidhnaa maxaa kaaga qorshaysan furidda airbodka boorama waxaa nooga qorshaysan dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka sida madaarada dekedaha in dib loo soo nooleeyo haddii ilaah ka dhigo oo loo dhiso madaarka booramana wuxuu ku jiraa madaaradii somaliland lahayd ee hadda xidhmay intii ay somaliland jirtay ilyaas maxamed weli oo ku nool jarmalka wuxuu ku weydiiyey su-aal isaguna ah seed ula dhaqmi doontaa soomaalida etoobiya soomaalida jabuuti iyo soomaalida kenya wadamada aynu deriska nahay waxaanu jecel lahay oo siyaasadda iyaduna tahay inaynu deris wanaag iyo nabadgelyo kula dhaqanno dhammaan muwaadiniinta iyo dowladahaba laakiin waxaynu inagoo shuruucdeenana ay ixtiraamayaan waxaa ku waajibay inay shuruucda dalka ixtiraamaan tusaale markaynu etoobiya tegay waxaan qaataa fiisi marka muwaadinka soomaaliga asalkiisu yahay iyo ka etoobiyaanka yahayba
waynu dalka gal ku soo galaa kuwa jabuutina waa sidaas kuwa dalal kale saasay noqonayaan dowladuhuna waxay ku dhaqmaan waxa la yidhaaho reciprocity oo ah siday kula dhaqmaan ayaa loola dhaqmo waa gartay maxamuud beeldaaje oo reer saaxili wuxuu ku weydiinayaa qorshaha dekedda berbera iyo maxay tahay maalgashigeeda xilligan aan u aragna buu ku yimi in muranna ka taagan ka xukuumad ahaan haddii talada aad ku guulaysato maxaa kaaga meel yaal waxaa nooga meel yaala horta si guud maalgashiga caalamiga ah waa soo dhaweyn ee somaliland laakiin maalgashi kasta oo dalka la gashanaya waa inuu waafaqaa shuruucda somaliland u taalla kow waa inuu waafaqaa dastuurka jamhuuriyadda somaliland oo ah in heshiiskii rasmiga ahaa la soo bandhigo dabeetana la akhriyo dabeetana la daraaseeyo wixii aan heshiis rasmi ah aan ku bixin iyo dhammaan heshiisyadii ay xukuumadda hore gashay waxaanu u eegaynaa dub wixii dalka aanu aragno inuu anfacayo waa la eegayaa wixii kalena tallaabada ku habboon oo ay ka mid tahay in wax laga bedelo ayaanu samayn doonaa waa gartay waa weli bartaad facebook ku leedahay shacabka somaliland ee doorashada madaxtinimada aad ku tartamaysaan adiga murashaciinta kale su-aalaha kusoo weydiinaya inaan la yaha brice maisa waxaa ku tiri asalaamu calaykum mudane murashax waxaan joogaa magaalada hargeysa dhalinyarada shaqa la-aan baahsan ayaa haysata waana lafdhabarka dalka ayay ku tiri maisa shaqa la-aanta dhalinyarada maxaad ka qabanaysaa maxaa kaaga qorshay guud ahaan waan ognahay dhibaatada shaqala-aantu inay tahay dhibaato ku baahsan somaliland gaar ahaana si gaara u taabatay dhalinyarada barnaamijka shanta sane hore waxaa xisbiga u qoondaysan in la abuuro fursado shaqo oo 15,000 ah taasoo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada waxaan maalgashi u dooni doonaa dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee shaqo abuurka sameeya sida madaarada dekedaha iyo warshadaha waxaanu dib u noolayn doonaa in laga faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ah oo iyaguna shaqo abuuri karaa sida badda iyo kalluumaysiga xoolaha nool macdanta intaba khayraadka dalka waxaan u doon doonaa maalgashi iyagana waxaan rajaynaynaa inuu ka abuuro shaqooyin badan haddii ilaahay ka dhigo waxaanu fursado siin doonaa dhalinyarada fursado ganacsi mashruuc la yidhaaho dhalinkaab ayaa noogu jira in la sameeyo oo dhalinyarada lagu xoolaynayo mashaariic yarada loogu sameeyo su-aal ayay maxay tahay kusoo weydiinayaan maxay tahay saan filayo xamse ibraahim wuxuu ku yidhi aabahay waa askari waxaan ku noolahay magaalada la yidhaahdo qoryaale waxaad ku celcelisay inaad u kordhin doonto mushaharka u samayn doonto daryeel guryo loo samayn doono mudane murashax madaxweyne go-aankaagaas iyo ballanqaadkaagaas ma yahay mid fuli doono ilaahay idankii ballanqaadkaanu samaynay wuu fulayaa waana hirgelinaynaa waana noo qorshaysan tahay insha allahu sidii uu ku fulay insha allah maxaa tahay axmed daahir oo jooga isaguna muwaadin reer somaliland baan ahay buu waxaan joogaa maraykanka golaha guurtisa sidii lagu soo doortay waxba lagama bedel maxaa kaaga meel yaalla mudane cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi waxa hadday noo qorshaysan xilliga ay dhacayso doorashada golaha wakiilada iyo golaha guursidaba waxaanu jecel nahay inaanay dubudhac dambe imanin in laga soo horumariyay mooyaane waxaa noo qorshaysan inaan dubudhac dambe iyo muddo kordhin dambe aanay jirin dastuurku laba sifa u tilmaamayaa in lasoo xulo iyo in la doorto sida golaha wakiilada marka go-aan qaran baa laga gaari doonaa hawshaas ku noqonayo ibraahim aadan oo jooga laascaanood wuxuu isagu ku weydiinayaa goormay kugu dhalatay
inaad isu taagto hogaaminta dalka? Runtii way igu jirtay muddo dheer ilaa yaraantaydii inaan hogaamiye noqdo. Waxaana soo maray maraaxiil badan anigoo shaqaale ka soo bilaabay, dabeedna madax noqday, dabeedna siyaasadda galay, dabeedna xisbi oday ka noqday, dabeedna musharax noqday. Inta ayna waxa u dhexaysay inaan guddoomiye baarlamaanka ahaa, waan ku sii dhowaanayay kursiga ah hadda ku soo. Waa gartay wariye maxamed yuusuf bakayle oo ka mid ah bulshada sida tooska ay noo daawanaysa. Wuxuu magacaygu waa maxamed yuusuf bakayle. Murashax, waxaan ku weydiin lahaa saameyn intee leg ayay xukuumadaada ku yeelan doonaa qoyskaaga iyo weliba shaksiyaadka aad ehel dhowtihiin, haddiiba ilaahay talada kuu. Waxaan shacbiga somalilan u cadaynaya inaan qoyskaygu talada qaranka waxba ku yeelan doonin, ciddii aan markaas hadee xil qaran haynin, talada gurigeyga ku ekaan doonaa, laakiin talada qaranka waxba ku yeelan maayo. Waan gartay. Maxay tahay sahra, waxay tiri waxaan ku weydiin lahaa madaxweyne, caasimadaha dalka siiba Hargeysa, wax ka bedelkeeda qaabkay hadda u taalo maxaa kaaga meel yaal? Caasimada Somaliland hadda siday u taalo, qaabkii caasimad dal uma habaysna, ama wadooyinkeeda ha noqoto, ama nadaafadeeda ha noqoto, ama adeegyadeeda ha noqoto oo biyuhu ka mid yihiin oo biyo leedahay, ama caafimaadkeeda ha noqoto. Marka waxaa noo qorshaysan insha allahu in caasimada loo qaabeeyo qab caasimadeed, qorsho cusub ama balaan cusubna loo sameeyo, inagoo la kaashanayna khubaradeena iyo khubarada caalamiga intaba adinaaga. Waa gartay Rabadaan Muuse oo isaguna muwaadin reer Soomaaliland, wuxuu ku weydiinaya Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, haddii alla haweeni kugu guuleeyo talada dalka Soomaaliland, ma waxaad soo dhisi doontaa golo wasiir oo ka badan ama ka kooban 27 qof? Maya, waxaan dhisi doonaa dowlad dalku qaadi karo oo kooban, oo farsamo yaqaana, oo nin waliba meesha loo dhiibay ku habboon yahay aqoonteedii iyo waaya aragnimadeediina uu leeyahay. Maxay tahay, waxay kaloo kusoo weydiiyeen qorshaha kaaga meel yaala. In badan wax lagu celceliyaabay ayuu ku yiri muwaadinkaas Alayaa Cismaan, xidhiidh qolyaha kula tartamaya, murashaynta kula tartamaya, idinka dhexeeya adiga iyo Soomaaliya. Mudane Murashax, aanu ka faa'iidaysanayo fursadaad noo siisay inaanu markii koowaad ama tahay murashaxii koowaad ina soo horfadhiista, maxaa ka maxay tahay aad bulshada farintaada u dambaysay ku aadan arrintaas? Aniga himiladaydu iyo himilada xisbiga Wadaniba waxa weeye inaanu dhisno qaran maamul wanaag ka jiro oo sinaani ka jirto oo cadaalad ka jirto oo Soomaaliland ah oo ictiraaf caalamiah. Qolada kale waxaa ka qabdamay, waxaas leeyahay meeshii lagu tartamayey xabar lagu tartami maayo, Soomaaliland lagu tartamayaa. Waxay ila tahay bulshada wax kalay u sheegaan bay leeyihiin. Soomaalida iyo dalalka saar ka midna ma necbe. Waxaanu jecelnay inay isuguna kula dhaqanno Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Ethoobiya iyo dhammaan kuwa badda ka sheeya ee Soomaaliland ay xuduudka la leedahayba. Laakiin waxaa naga go-an inaan Soomaaliland qaran la ictiraafsan yahay samayno. Marka taas dadkuna waxaa filaya inay ka ilbaxeen shubaxday tumayaan, waxay ila tahay dadku ka ilbaxeen. Waa gartay Muxyiddiin Ducaale, waa muwaadiniinta aad codka ka doonaysaan mid ka mid a. Mudane Murashax Cirro wuxuu ku weydiinayaa Muxyiddiin, haddii ay talada Ilaahay kugu guuleeyo, waxaad noo weydiisaa inuu noo caddeeyo isagoo iminka naga hor fadhiya hantidiisa gaarka ah
si aanu berri ula xisaabtano cir. Haqiiqda gaarka waan cadeeyey, commissionkana waan u gudbiyey, marka iyadoo qoran baan gudbiyey haddii ilaahay ka dhigo. Intaa in ka yar mooye in ka badan kala tegi maayo qaranka haddii ilaahay ka dhigo. Waa gartay dhinaca Twitterka haddii aan eego aan Facebook-ga u soo noqdo, Axmed Saalax oon sheegin halkuu ku sugan yahay Mudane Cabdiraxmaan waxa uu ku weydiinayaa danyarta maxaad u qaban doontaa seedse ugu garsoori doontaa ama meesha uga saari doontaa nolosha xilligan dabaqadaha ku sidka. Runtii Somaliland waxaa noo qorshaysan in dadka horta nolosha dee loo adkeeyo, kow in sicir bararka hoos loo dhigo, qiimaha lacagta la soo celiyo, dadku waxay ku noolaan karaan loo sameeyo, shaqaalaha mushaharada loo kordhiyo. Dan yarta waxaa noo qorshaysan in dadkii abaaroobay masalan nolosha dib loogu soo celiyo, xoolo loo dhaqo lana dejiyo. Waxaa noo qorshaysan in dadka lagala dagaalamo fakhriga oo shaqooyin la abuuro. Dowladdu ciddii aan markaa ay u aragto inaanay isbixin karin iyadaa kafaalo qaadan doonta haddii ilaahay ka dhigo. Dadkii la hubiyey inaanay meel wax ka soo galaan jirin oo dakhliga dowladda kafaalo qaadan doonta. Waa tahay su-aasha labaad dhinaca barta Facebook aan usoo noqdo. Wuxuu yiri muwaadinkani Mudane Dr. Eero, magacaygu waa Maxamed Cabdillaahi Axmed, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Maxaa kaaga qorshaysan la dagaalanka qabyaaladda xilligan faraha ba'an ku haysa Soomaaliland? Runtii aan wax sida nidaamka qabaliga sababo badan baa lagaga bixi karaa. Waxaa ka mid ah inaynu aamino acsaabta, inaynu samayno oo xoojino ururada kuwa dhalinyarada, kuwa haweenka, naadiyada isboortiga, naadiyada akhriska, iyay shaqo la abuuro. Waxay dhiirigelin doontaa in laga baxo qabyaaladda. Sina uguma qorshaysana xisbigu inuu wax ku doono kala qaybinta bulshada iyo qabyaaladda. Waxaa noo qorshaysan in qabyaaladda laga baxo, gidaarada qabyaaladda la burburiyo ee bulshada gaar ahaan aan isleenahay haddaa nidaamka kulmiyey uu dhex dhigo. Cabdi Jaama wuxuu ku weydiinayaa isaguna su-aal. Waxaan joogaa buu ku yidhi, magaalada Caynabo dalka oo dhan socdaal baad ku soo martay, tuulay tuulo iyo degmo degmo iyo gobol gobol baad u tagtay, rajayntee leeg baad ka qabtaa? Buu ku yidhi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, inaad haanato doorashada tartankeedii muddada 25 maalmood ah aad ku soo jirtay. Ilaahay baa ogyahay horta natiijadu waxay noqonayso, laakiin waxaa noo muuqatay intii aanu dalka maraynay in taageerada xisbiga wadani ee shacbigu taageerayay ama uu danaynayay ay soo kordhaysay. Waxaana ku qanacsannahay in dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliya aan soo maray aqlabiyadu ay maanta taageeri doonto isbeddelka iyo xisbiga isbeddelka wada ee wadani. Waa gartay iyana muwaadinad magaceeda la yaaho deeqa Sooma Jeeste waxay ku tiri, Mudane Murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cir, boqolkiiba imisa ayaa dumarka noqon doona xukuumaddaad soo dhisi doonta haddii talada Ilaahay kugu guulay? Bulshooyinka caalamku way kala duwan yihiin. Bulshadeedu waxay u badnayd bulsho talada inta badan ragu gacanta ku haya, oo ay kala mid ahayd ee Soomaalida inta kale. Anagu waxaan dhiirigelinay in boqolkiiba 30 laga bilaabo ugu yaraan inay noqdaan structure-ka xisbiga, ka xukuumaddana uu la mid mu noqon doono insha allahu. Oo markaana dee si gradual ah ay u koraan. Waa gartay isagana wiil lagu magacaabo Carafaad Cabdi Yuusuf
wuxuu ku yiri mudan cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro haddii xilka aad ku guulaysato saacadaha shaqada ee dowladda maxaad ka bedelaysa doona waxaa shaqeeya sideed saacadood waxaa noo qorshaysan in sideedii saacadood la shaqeeyo haddii ilaahay yidhaahdo waa gartay maxay tahay wuxuu kusoo weydiiyey mudane murashax warsame maxamed cabdillaahi isaguna haddii aad talada ku guulaysato maxaad ka bedeli doontaa qaabka saami qaybsiga iminka nidaamka somaliland ku sidkan yahay oo ah buu yidhi iminka in xilalka badankiisa loo tirinayo beesha dhexe nidaamka waxaa lagu sixi karaa iyadoo la xoojiyo hanaanka dimuqraadiga lana wada gaadhsiiyo dalka diiwaangelinta in dalka o dhan la gaadhsiiyo tirakoob rasmiga la sameeyo ayaa isleeyahay waa waxyaabaha ugu horeeya ee lagaga bixi karo nidaamka saami qaybsiga laba xilalka intaynu taa gaadhayno aynu dimuqraadiya taama gaadhayno waxaanu noo qorshaysan in dalka iyadoo la eegayo goboladiisa xilalka qaranka ugu muhiimsan ay noqdaan kuwo dhammaan gobolada kasoo kala jeeda aad ayaad umahadsan tahay weli waa barta facebook radwe ciise cawaale muwaadinad layahaa mudane ciro waxay ku weydiinaysaa mudane murashax haddii talada aad ku guulaysato wax ma ka bedeli doontaa marka aad baxaysid ciidamada wadooyinka la dhoobo ee waqtiga badan xidha wadooyinka insha allahu haa waa ku dadaalaynaa dadku waxay barteen nidaam saas labaatankii sano markaa kaa waxba ka bedelayn waa gartay muwaadinad kale waxay kasoo weydiisay mudane murashax reeraha laga tirada badan yahay waxaan ka maqannahay hadday tahay dhallinyaradaba siiba bay tiri dhinaca shaqaalaha dowladda gacan intee legayaad nagu siin doontaa inaan shaqaalaha dowladda ka mid noqono maxaase kaaga meeliya waxay ila tahay beelahaas xukuumadda wadani waxay u abuuri doontaa fursado badan waxay u dhiibi doontaa xilal aanay markii hore qaban jirin waxaan u ballan qaadnay in wasiirka ugu horeeya ee xukuumadda wadani uu noqdo inuu beesha kasoo jeedo waxaan u ballan qaadnay inaanu heykelka xukuumadda ay ka mid noqdaan saraakiisha ciidanka ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda iyo wixii kalena ay tartanka ka qayb galaan kana mid noqdaan waa gartay gabagaba ayaynu ku dhownahay daawadayaasha dunida dacladeeda naga daawanaya waa markii koowaad ee taariikhda murashax sidan usoo hor fadhiisto isagoo murashaxa xisbul mucaaradka wadani doctor cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi horena sidaad u ogeydeen uu soo hor fadhiistay warbaahinta qeybaheeda kala duwan sidaasoo kale ay su-aalo iyaguna u weydiiyeen barnaamijkani uu ka gadisan yahay oo si toosa ayaad barta twitterka uu ku leeyahay baraha facebook youtube ugala socotaan sidoo kalena emailadana fariimaha iyo su-aalaha nagu soo diraysaan muwaadin axmed ciise layahaa isaguna mudane murashax wuxuu ku weydiinayaa waxaad booqatay ama noogu timi suuqyada magaalooyinka kala duwan siiba magaaladan caasimada ah maxaa kaaga qorshaysan dan yartayadii aad cagahaaga ugu timi soona aragtay waayahay ku nool yihiin de mas-uuliyiinta ama diiniyan ama mas-uuliyiintu waxay faraysaa in dalkooda iyo shacbigooda xoogaal u noqdaan xaaladda ay ku nool yihiin waxaan usoo maray inaan ogaado xaaladda dhabta ah ee ka jirta somaliland maciishaddu halkay gaadhsiisan tahay nolosha ay ku sugan yihiin shacbiga intiisa badan waxaa noo qorshaysan kolleyba sida aan sheegay in nolosha dadka nolol ay ku noolaan karaan loo abuuro oo sicir bararka ugu horeeya in wax laga qabto dadka dan yartaana ee nugul ee la xaqiijiyo inaan wax dakhliga soo gelin kuwaasna ay ka xukuumaddu ay kafaalo qaado haddii alla
وقرتي سؤال شيء ده أضم بيا يدو سؤال هو إسكاس الضبع دعيان سؤال شيء ده أضم بيا يانو قد بيا محمد أحمد أو كنول المجال ده هرجيسة مدرنا مرشح عقوي دينية أو مرشح واحد يوي دي ستها هدي تلدي إلى هاي كوكو قولي بيا لا أنت يا هرات كبحسين كتير عاصمة الصومال يعني هرجيسة محاك هذا قرشيس إن شاء الله هو أنا غرشيسان إن عاصمته أي بيهشو بيكو فلان مهشو waxaan qorsheysan labada sano ugu horeysa in biyaha maanta hesho labanlaabkeed la abuuro caasimaduna laga haqabtiro shanta sane faceka koowaad ee xukuumadda in la helo biyo ku filan haddii ilaahay ka dhigo waa tahay daawadayaal idil ahaantii waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii sida tooska ah su'aalaha u soo diinayseen murashaxa madaxweynenimada xisbiga mucaaradka ee wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro waxaan ka cudur daaranayaa kana raalli gelinayaa intii aan haleeli waayey su'aalahooda intii emailada noogu soo dirteen waqtigu noo saamixinin iyo intiina boga twitterka barta twitterka uu ku leeyahay dr cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro aanan waqtigu noo saamixinin murashax waqtiga uu na siiyey oo intaasi ku eeka waxaan idinku dhaafayaa nooli kulanteen